munaasabad ballaaran oo galab lagu qabtay degmada Bandhiiraley ee gobolka Mudug ayaa had iyo jeer lagu gudoonsiiyay waxgaradka shirka nabadeynta oo maalmahan ka socday degmada Bandhiiraley iyadoo beesha gogosha dhigtay ay u hadiyeen beesha kale ee walaalahood ee reer Galdogob ugu horreyn Sheikh Mursal Cilmi oo ka mid ah culimada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in walaaluhu ay wax isku hadiyeeyaan walaalaha ziyaartooda iyo isku hadiyeyntoodu aad bay qaali u tahay waxaad ogtihiin hadiyaddu waxay keentaa maxab bay keentaa hadda rasuulka yiri sallallahu calayhi wasallam tahaadu taxaababtu waa isku hadiyeeya isjeclaataan hadiyadu waxay keentaa maxab bay keentaa qur-aankiina hadda aayaddii waxay ahayd taawun cala albirri waaltaqwaa birri iyo taqwada isugu kaalmeeya taqwadii iyo birrigii waa middaan hadda aan hayno weeye waa islaaxdaa tobeynka aan ku dhex jirno weeye beesha gogosha dhigtay degmada Bandhiiraley oo hadiyaddan guddoonsiisay walaalahood kale ayaa dhankooda hadalka isaga dambeeyey labada beelood oo walaalaha oo isku timid beel ka mid ah hadiyaddan sharaftala badan beesha sacad baa waxay guddoonsiinaysaa beesha sacad heer nibcaala waxay guddoonsiinaysaa beesha leelkase tanado waad u jeedaan wax ilaahay agtiisa ku weyn oo sharafa oo wanaagsan weeye shiiqa kayr badan allaha siiyo siday ku fiicnayd asagaa noo fahfaahiyey kiisa kallaahu kayran waa jasaa walaalayaal soo dhowaada meeshaan waxaan iskugu nimid nabad iyo khayr baan iskugu nimid inaan ka shaqaynayna waa iskugu nimid waxaan kaloo iskugu nimid inaan walaal nahay inaan isla xasuusanno waxa weeye intaa weeye meesha marka waxaa galabta wax wareejinahaya xoogaa hadiyada oo qoys sacad ka midii keenay sacad baa wareejinahaya walaalaha iyo hadiyadda yartaa raalla ahaada haddeed walaal xasuus weeye salaan ka bacdi shirka nabadda nashaad iyo farxadgelin buu leeyahay nashaadka waxaa ka mid a marka la ysku yimaado in dhulka dalxiis lagu soo maro in martiqaadyo kala duwan la sameeyo in hadiyada la bixiyo waa shirka nashaadkiisii marka qayb yaroo nashaadkii ka mid ah iyo daaltirkii laga daaltiranayay shirka waqtiyada badan la fadhiyey ayaa xafladdaani ku saabsan tahay waa hadiyad kooban runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay meesha arrintu soo gaartay waxay muujinaysaa mar haddii hadiyad lays hadiyad siinahayo in shirkii uu gabangaban yahay oo heshiis ayay muujinaysaa iyo wanaag taas waa ku faraxsanahay raggii loo xilsaaray oo ka soo shaqeeyey oo juhdiga badan geliyey oo guddiga labada dhinac laga soo saaray ahaana ayagana oo mahadcelinhayaa aad iyo aad u mahadsan yihiin khayr badanna allah siiyo guurtida walaalaha kale ee hadalku ku wareegay ayaa ka guddoomay hadiyadda waxaana ay uga mahad celiyeen soo dhoweyntii iyo dhammaan wanaaggii intii ay joogeen degmada Bandhiiraley walaalaha iyo hadiyadda ay keeneen reer nibcaale oo maalinka maantaya kow ah dadka mataqaana haydaan oo kale wax kastoo wanaaga waa socdeene waanu ka guddoonnay waana ka guddoonnay waana ka soo wareejinay khayr badan iyo baan u rajaynaynaa intaa markaan ka gudbo in kaleeto annagu hadiyad badan iyo wanaag badan iyo waxyaalo badan oo tiro badan yaan intii teeriya markaanu nimid iyo soo dhoweyn badan intaba haddii ciddaan gogoshaan dhigtay oo walaalahaya ah baanu u hambalyaynaynaa intaasna waa nagu socotay nabaddii waxaanu rabnaa qaar baa noo fariistay waa la ysla qaatay waa la saxiixay wixii kalena waxaa weeye dadku saddex waxyaalood buu ka hadlaa wakhti hore wax tegay iyo wakhti markaa lagu jiro iyo wakhti la ballamo baa hadafkiisu yahay fayskii hore waa isla qaadanay waana noo hagaagay oo waa fayskii hore fayska kana waxaan rabnaa hadda aynu joogno waxaa ka haray ballankii iyo wanaaggay ku sii dhammayn lahaadeen waxaanu leenahay haddeed widaasna waa la og yahay
قال دوغبا لوغا بلامي وحنا بعد علنا يا أرابتان هديدة وحال يراد حب الدشاة لبقف هدي اللي يراد هديدة بهبل هبل أكيان وهبل هبل كليوي وحب الدشاة دابا عادي بركة كلي إيو وحير أبو الله رحبت بي أبو الله بركة وقدومينا بشي كانتينا بشي سعد بان الله وبهد علينا قار هانا خاصيا بشي كانتي بان وكبهد علينا وان مهدك وعلينا إلهي واكو شكري آيات القرآن ونقرية إلهي وحولي هاي قبصد حرق إلهي لمانتين هنك لتقنين حرق إلهي قبصد لمانتين هنك لتقنين وحصوصة واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء حصوصة مركات علكة يسوى هيدون أيضا يسبحني وما المكار سوما وفألف بين قلوبكم إلهي قلوبتين يصدني وفأصبحتنا ضهاتين بالنعمة إلهي النعمة دي ساتكوا هاتين إخوانا ولا له سوى لا لما ينسل له حارا المانت إلهي يوم بيكوا هاتي إذا مكيس هاي أول محال لها شفا حفرة بعد هاي ذنب إلهي قد نارد دا كرتاق نيدين وفانقذكم منها إلهي بايدك بالدادي ما هدات إلهي بانو علني إنه ملكي يوم هاد إله باله سجار أه وحان قم هاد علني إنه ولا لها بيش الصعد سو دوين تيوان كم هاد علني إنه سوريا دي بان كم هاد علينا سوغتان كامل دي بان كم هاد علينا هدية دي الله بحران تان كم هاد علينا وح الله على وحي عاد قرشين ولا ليال وعاد كتا غير يسين عم كم وچين يسين درين كينا نبضو إنا إذن كدب طاي ولا ليال وايد كم هاد علينا وانا وح شرعي إنا سايد كم هاد علمان واصنو إلهي رسول كيس عليه الصلاة والسلام بالي بايري من لم يشكر الناس لا يشكر الله قف كان أمها علم بن آدم كعدي متيستي إلهي أبو رين أمها دليو حسين مدر ورباهين تدلجب صوماليا دق مدى بندير اللي إمام الكقل مدوب